maxay salaadu uga khayr badan tahay hurdada? Maxaa yeelay hurdadu waxay jawaab u tahay naftaadu kuu yeertay, balse salaadu waxay jawaab u tahay Allah subxaanahu wa tacaala oo kuu yeeray. Salaadu waxay ka khayr badan tahay hurdada, maxaa yeelay hurdadu waa dhimasho, salaaduna waa nolol. Waxay ka khayr badan tahay hurdada, maxaa yeelay hurdadu waxay raaxo u tahay jirka, salaaduna waxay raaxo u tahay ruuxda. Waxay ka khayr badan tahay hurdada, maxaa yeelay mu'minka iyo gaalka hurdada way wadaagaan, balse salaada mu'minka bis ayaa tukada. Dadka salaada subax tukada waa koox la waafajiyay khayrka, wajiyadoodu way ifaan, sujuudahoodu way iftiimaan, waqtiyadoodu way barakaysan yihiin. Haddaad ka mid tahay, Allah subxaanahu watacaala ku mahdi fadligaas uu ku siiyey. Haddaadan ka mid ahayna, Alle subxaanahu watacaala ka bari inuu ayaga kugu daro. Maxaa salaada subax ka qurux badan! Fariidadeeda waajibka ah waxay kaa dhigaysaa mid ku jira dimada Alle. Alle subxaanahu watacaala ayaa ku ilaalinaya. Sunnooyinkeeduna dunida iyo waxa dhex ahaadaba way ka khayr badan yihiin. Qur'aankeeduna waa mid mashhuuda oo la xaadiro. Inna qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Walaalkayga sharafta badanow, walaashayda sharafta badanay, ruuxii shay ku dul noolaada wuu ku dul dhintaa, ruuxii shay ku dul dhintana waa lala soo bixiyaa. Haddaad muuqaalkan daawatay, ajirkiisa aad heshay, haddaba keligaa ha isku koobin, dadka kale u gudbi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad ka hesho buuro ajir ah adigoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco qof salaada subax dayacay. Bishaareyso walaalka tukadow salaada subax. Haddii aad gasho masjidka oo lagu tukanayo salaada subax, oo aad aragto dadka tukanayo aad u yar, ogow in Alle subxaanahu wa tacaala kaa doortay addoommadiisa. Wallaahi qofkii ku tukada salaada subax, jamaaco qofkii ku tukada salaada subax, wuxuu ku jiraa dimada Alle ilaa uu ka galabaysto. Kabaha qof cayrah oo faqiirah oo u socda masjidka salaada subax waxay aad uga qurux badan yihiin taajka la saari lahaa madaxa boqor hurdaya. Haddaad markaad rabtana iska hurdo, markaad rabtana iska soo kacdo, salaadahana aadan ilaalin, muhiimadda aadan siinin, weligaa murugo ayaad ku jiri doontaa. Maxaa yeelay salaada ayaan iyadu muhiim ku ahayn. Sidaa oo kale Alle subxaanahu watacaala muhiim uma tihid, oo mar waliba murugooyin iyo dhibaatooyin ayaad dhexda kaga jiraysaa. Salaadu mar waliba waxaa lala xiriiriyey wanaaga iyo liibaanta, u kaalaya liibaanta, u kaalaya liibaanta. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Walaalkayga iyo walaashayda muslimadda ahow, haddaba muuqaalkan u gudbi qof kastood la jeceshahay wanaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.